Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah uga furay diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland magaalada Burcu xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada Hoosimada. Furitaanka kadib waxaa kormeer ku sameeyay goobaha ay ka socoto qaadashada kaararka codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland gudoomiyaha komishinka gobolka Togdheer iyo komishineer heer qaran oo komishinka doorashooyinka Soomaaliland ka socda. Indhayn iyo kormeer kadib waxaa halkaas warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha komishinka gobolka Togdheer iyo sidoo kale komishineer ka socda komishinka qaranka Soomaaliland oo sheegay inay si habsami ah u socoto qaadashada kaararka diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Togdheer isla markaana aanay jirin wax caqabad ah oo ka taagan goobahaasi laga qaadanayo kaararka. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaararka diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo muddo 30 cisho ah ka soconaya guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxna ka mid ah hadalladoodiisan maanta waxaa bilaabmay hawlgalkii diiwaangelinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka. Gobolka Togdheer waxaa yaala 82 goob diiwaangelineed. Dhammaan goobaha gobolka Togdheer waxay u bilaabmeen si habsami ah. Amnigu waa sugan yahay. Waxaanu soo kormeernaa anaga iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Farxaan, waxaanu soo kormeernaa dhammaan goobaha gudaha magaalada Burco. Si fiican bay dadku isku diiwaangelinayaa, inkastoo maalintii ugu horreysay tahay oo aanay weli dadku wada iman, haddana waxay socon doontaa muddo badan. Marka waxaanu leenahay dhammaan bulsho weynta gobolka Togdheer iyo Burcaba, diiwaangelintu way bilaabatay. Qof kaste oo u baahan inuu isdiiwaangeliyo maanta way furan tahay goobtii. Tiimkii dhammaan kooxihii komishinka doorashooyinka qaranka heer qaran, heer gobol, heer degmo waa idiin diyaar. Dhammaan cilad saarayaashii iyo farsamayaqaanadii waa loo qaybiyey goobaha iyo degmooyinka. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta waa ay taariikhdu tahay 28 bishii 2020-aad 2024-ka. Waxaa dhammaan wadanka Soomaaliland ka bilaabmay goobihii kuna waxaan kulkiyada ku jiraan. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa allaale wax dhibaata oo jira ma jiraan. Dhammaan goobaha dibadda ayagana shaqalahaygii markaan la xidhiidhnay waxay noo soo sheegeen in goob waliba ay seedii ay u shaqeynayso. Qolihii cilad saarka iyo qolihii technicianka iyaguna goobahay ku sugan yihiin, oo goob kasta oo wax laga dareemo waxaa markiiba soo gaaraya shaqaalaha komishinka ciladaha saara ayaa soo gaaraya TOT loo yaqaano. Dhammaan shaqaalihii gobollada iyo gobolka iyo degmaduna waxay ku mashquulsan yihiin oo ka shaqeynayaan goobaha dibadda iyo kuwa gudaha, oo ayaguna ay joogaan oo ay ka shaqeynayaan oo ay ka caawinayaan wax kasta oo cilada oo ku yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaliya oo aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baa fariin uga gudbinayaa guud ahaan in Soomaaliland layska diiwaangeliyo oo qof kastaaba uu kaarkiisa uu doonto. Ciddii aan kaarkoodii iminka gacanta ku haysan, dadkii la sheegay, wacyigelinta lagu sheegay, idaacadaha laga sheegay inay doontaan oo ay goobaha tagaan baan ku wargelinayaa. Khaasatan gobolka Togdheer waxaan ku wargelinayaa inay qaataan oo ay goobaha loo asteeyey ay ka doontaan kaararkooda isdiiwaangeliyaan. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Codka Bariga Afrika, Burco. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها